أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسود واد ورك سبحنما أعلن سيدة ميديا وصبحنما أحد أخوض بحساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي عيدا ما هو غيسان أو اللو وريقة قيبة كميد دهي دقمة ده قرعيل حلبان ما هاد صلاة دو أفكا فورتيس لمركاسنا وير حوقن كو قاضي شيخ شاكر wararka inaga soo gaaray magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in magaaladaasi qayb ka mid ah ay ciidamo hubaysan xirteen kadib dagaal xoogan oo halkaas ka dhacay maalmo ka hor ciidamadaani oo ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay gadood sameeyeen isla markaasina ay sheegeen in ay ka cabanayaan mushaar la'aan kadib markii lagu daneystay isla markaasina dagaal xoogan ay ku xasuuqeen shacabka iyo culimada Guraceel waxay ciidanka militariga xigteen kontroolka galbeedka laga ilaaliyo degmada Guraceel iyagoo sheegay in baaqooda ay doonayaan in laga soo jawaab celiyo si degdeg ah gaadiid badan ayaa loo diiday in ay maraan wadada laamiga iyagoo saacado badan halkaasii ku xayiray kontroolka gawaarida u socday gudaha kana baxayay todobaadkii hore Guraceel waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dawladda iyo kuwa galmudug oo isku dhinac ah xilli ahlu sunna wal jamaaca ee halkaasii dagaal xoogan ay ku qaadeen si kastaba ha ahaatee ciidamada ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo inta badan laga soo daabulay magaalada Muqdisho ayaa iminka mishaar la'aan xoogan soo wajahday ayagoo gebi ahaanba xirtay qaybo ka mid ah magaalada Guraceel qoorqoor iyo farmaajo ayaa inta badan ciidamada ku danaystay isla markaasina wax mishaar ahi ma siiyaan ciidamadani oo ku dhammaaday dagaalkii Guraceel ayaa iminka mishaar la'aan ka cabanaya dhinaca kale xildhibaan mahad maxamed salaad oo ka hadlay xiisadda u dhexaysa dawladda galmudug iyo ururka ahlu sunna wal jamaaca ayaa beeniyey in wadahadallo ay u socdaan galmudug iyo hoggaanka ahlu sunna isagoo ka sheekeeyey qaabkii ay ciidamada sheikh shaakir uga baxeen magaalada Guraceel mahad salaad ayaa sheegay in sheikh shaakir uu ciidankiisa uga dhuuntay dagaalkii Guraceel kadib markii ay xaaladdu ku adkaatay wuxuuna sharaxaad ka bixiyey qaabkii uu uga baxay Guraceel iyadoo ay ka dhex dagaalamayaan ciidamadiisa markii dagaalku xoogaystay ayuu sheikh shaakir wacay culimo ku sugan gaalkacyo nimankaasna waxay soo waceen xildhibaano iyo sanataro aan anigu ku jiro waxay naga codsadeen in wadaadka iyo ciidankiisa waddo ay ku baxaan la siiyo saddex saacadood ayaa loo qabtay keligiis ayuu baxay ciidankiina dagaalka ayuu geliyey ayuu yidhi mahad salaad xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in sheikh shaakir uu ku sugnaa deegaanka huurshe maalmihii dagaalka adkaa ka socday magaalada Guraceel ciidamadii uu ka soo ururiyey deegaanada miyiga ahi sida uu sheegay isla markaasina halkaasi ku xasuuqmay haddii jihaad meesha yaalla muu yimaado oo isagu ku dhinto marka uu wiilashu isku laaynayo ayuu yidhi mahad salaad oo hadalkani ka jeediyey kulan ka dhacay gudaha magaalada Guraceel sidoo kale waxa uu sheegay in sheikh shaakir uu ka been sheegay maamulka galmudug oo aysan jirin cid wada hadal la gashay ama la hadli doonta beenta uu ninkaas ku hadlaayo qof bini aadam ahi ma qiyaasi karo wuxuu sheegay in wadahadal uu uga baxay Guraceel laakiin niman odayaal ahi oo isxilqaamay ayaa ciidankii oo meesha uga dhuuntay ka bixiyey si loo badbaadiyo markii ay gaareen bohol ayuu ka soo baxay hawdka wuxuuna uga sheekeeyey in wadahadal ay la galeen maamulka galmudug wax ka jira ma lahan cid la hadashay ma jirta ayuu hadalkiisa ku sii daray xildhibaan mahad salaad si kastaba ha ahaatee xildhibaanka ayaa si weyn u taageeray ama garabkiisa soo istaagay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor dhinaca kale madaxweynaha maamul goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa magacaabay guddoomiyaha degmada kismaayo ahna duqa magaaladaasi wareegta uu soo saaray madaxweynaha ayaa waxaa xilkani loogu magacaabay mudane cumar cabdulaahi maxamed mas-uulkani ayaa horay xilal kala duwan ugu soo qabtay dowlad goboleedka puntland isagoo mar soo noqday taliyihii ciidanka madaxtooyada puntland xilligii xukuumaddii cabdiraxmaan maxamed maxamuud farole sidoo kale kornel cumar faraweyna wuxuu soo noqday guddoomiyaha gobolka nugaal xilligii xukuumaddii cabdiweli maxamed cali gaas madaxweyne axmed madoobe ayaa alla ugu baryay mudanaha inuu u dhib yareeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday dhinaca kale axmed madoobe ayaa bashiir maxamed baahale u magacaabay hanti dhowraha guud ee jubbaland sidoo kale waxaa madaxweynuhu uu magacaabay cabdicasiis maxamed xasan xisaabiyaha guud ee jubbaland fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasiya madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani oo ugu jawaabay axmed qoorqoor eedayntii la xiriirtay ahlu sunna wal jamaaca madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa si waafaqsan dastuurka dawladda puntland qodobka 80aad farqadiisa 12aad wuxuu maanta furay kalfadhiga golaha wakiilada dawladda puntland isla markaasina si dadban uga jawaabay madaxweyne axmed cabdikaari qoorqoor oo xasuuq ba'an ka geystay magaalada Guraceel munaasabadda waxaa madaxweynaha kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka puntland mudane axmed cilmi cismaan garaash guddoomiyaha baarlamaanka mudanayaasha baarlamaanka
xubna kamid ah golaha wasiirada saraakiil madaxtooyo iyo marti sharaf kale madaxweynaha ayaa khudbadiisa ugu hadlay arrimaha doorashooyinka federaalka Soomaaliya ee golaha shacabka doorashooyinkii dhawaan ka dhacay deegaanka kamid ah maamulkaasi Puntland waxa uu sidoo kale u jawaabay si dadban hadalada dhawaan madaxweynaha Galmudug iyo siyaasiyiin ay Puntland ugu eedeeyeen in ay taageerto ururka Ahlusunna wal Jamaaca ee afar bari ka dagaalamaysay magaalada Gurceel madaxweynaha dani waxa uu sheegay in wax kasta oo amniga iyo horumarka dawlad goboleedka dalka liddi ku ah ay sidoo kale liddi ku tahay maamulka Puntland waxaan dadweynaha Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in dawladda Puntland mar walba wada shaqeyn dhow iyo iskaashi la leedahay dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya wax kasta oo amniga iyo horumarkooda caqabad ku ah oo sidoo kale lid ku yahay amniga xasiloonida iyo horumarka Puntland ayuu yiri madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani si kastaba ha ahaatee qoor-qoor ayaa maalmo dhaweed si dadban u weeraray maamulka Puntland isla markaasina eminka ayuu Dani asna si dadban u soo weerar celiyay maamulka Puntland ayaa in badan lagu eedeeyay inay taageero xoogan siiyeen maamulka Ahlusunna wal Jamaaca oo afar bari ka dagaalamaysay magaalada Gurceel halkaasina xasuuq ba'an ay ka dhacday si kastaba ha ahaatee Dani ayaa iminka soo jawaabay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey dagaalka kursiga ay isku hayaan Xaaf iyo Cabdi Qaybdiin qaar ka mid ah odayaasha beelaha sacad oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ka digay in kuraasta Galmudug ee ka dhiman aqalka sare loo xiro cid gaar ahi odayaasha ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye qoor-qoor ka dalbaday in kuraasta ku dhiman maamulka Galmudug ee aqalka sare laga dhigo kuwa furan si looga baaqsado dib u dhac xoogan iyo halkaasi in dagaal la isku qaado waxaan ka codsanaynaa madaxweyne qoor-qoor kursigaasi in dadka ku tartamaan oo cid gaar ahi loo xirin qof walba codkiisa iyo nasiibkiisa uu ka helo wixii uu calaf u galo ayuu yiri mid ka mid ahi waxgaradka halkaasi ka soo hadlay ama warbaahinta la hadlay waxaan soo jeedinaynaa oo dawladda ka codsanaynaa in nala dhaafin oo eex iyo burbur uuna gelin ayaan ka codsanaynaa oo aan helno ayuu yiri sidoo kale waxay sheegeen in kursiga ay xaq u leeyihiin beesha reer odow isla markaasina ay sanadkani ayagu xaq u leeyihiin sidaa daraaddeedna aysan aqbali doonin in cid gaar ahi loo xiro ugu dambeyntiina waxay odayaasha dhaqanka dalbadeen in si furan u tartamaan musharaxiinta kursigaasi si looga baaqsado xaalada dagaal isla markaasina lagu kala calaf qaado si xor oo xalaal ahi kursigan ayaa waxaa ku hardamaya madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo horay digniin culus u jeediyey iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo haatan ku sugan jiida dagaalka isaga oo doonayo inuu difaacdo kursigiisa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa adeer u ah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isla markaasina waxaa loo ballan qaaday in uu ku soo laaban doono hase ahaatee Xaaf ayaa horay digniin culus u diray isla markaasina waxa uu sheegay haddii qof gaare loo xiro kursigaasi dagaal xooggan uu ka dhici doono iyo burbur maamulka Galmudug dhinaca kale madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa ku guuleystay qorshihii uu tagay magaalada Baydhabo oo ahaa inuu hanto taageerada beeshiisa xilli uu raadinayo kursi ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya Shariif Xasan oo shalay Baydhabo kula kulmay odayaasha beesha Ashraf ayaa ka dalbaday inay kursiga siiyaan waxaana kadib shir saacado qaatay ay xubnihii ka qayb galay kulankaasi si buuxda isugu raaceen inay kursiga uu qaato kursiga xildhibaanimo ee uu Shariifka doonayo waxaa ku fadhiya wiilkiisa oo lagu magacaabo Cabduqaadir Shariif Xasan oo uu ku wareejiyey markii uu noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan oo ka mid ah ragga ugu saameynta iyo xeeladaha badan siyaasadda Soomaaliya ayaa haddii uu ku soo laabto golaha shacabka waxa uu mar kale ku guuleysan karaa xilka afhayeenka inkasta oo hadda uu yahay musharax madaxweyne musharaxnimada Shariif Xasan ayaa ka dhigan in afar guddoomiye hore oo baarlamaan ay hadda doonayaan kursi xildhibaanimo kuwaasi oo kale ah Maxamed Mursal Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Jawaare Sheikh Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan ma cadda waxa uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis lafta gareen ka yeeli doona damaca Shariif Xasan oo ah ninkii kursiga madaxweyne looga kiciyey markii ay fila Soomaaliya dhiig badan u daadisay doorashada golaha shacabka ayaa waxay kaga duwan tahay aqalka sare in odayaasha beelaha ay yihiin kuwa soo gudbinaya liiska musharaxiinta kuraasta inkasta oo maamul goboleedyada ay xeelado kale ku reebi karaan sida in loo diido warqadda caddaynta inaanu dembi gelin qofka ee CID-da ay bixiso dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka